waxaan idin kala soo hadlayaa halka uu qaraxa uu ka dhacay qaraxa waxa uu ka dhacay hadii aan idin sheego inta u dhaxeysa maqaayada dalsan iyo national theater ka qaranka ee magaalada muqdisho qaraxani waxa uu ku waxyeeloway dad shacab ah oo xilligaasi wadadan isticmaalay sidoo kale waxa uu ku burburay gawaari halkaan taala oo qasaar li xal leh uu qaraxani uu gaarsiyay qaraxa waxa loo adeegsaday gaari waxa qaraxa laga soo buuxiyay xilligu uu qaraxa u dhacay ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya waxay ku mashquulsanaayeen sugidda amniga isla markaana waxay baarayeen gaadiidka halkaan ay isticmaalayay qaraxa markuu dhacay waxa halkaan soo gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amniga ee dawladda Soomaaliya oo isku gudaamay halka uu qaraxa ka dhacay waxaana goobta laga qaaday dadkii ku dhaawacmay sidoo kale kuwii ku geeriyooday ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka soo saareen qaraxaan iyo qasaaraha ka dhashay intuu leeyahay balse goobjoog ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay wuxuuna ka warbixiyay qaraxaan iyo qasaaraha uu geystay intuu leeyahay markuu qaraxa dhacay balanka soo baxay waxaan arkay hal qof oo dhimid ah iyo dhaawac badan oo markii meesha daadsan markaan qaran qaaday markaa dib ka bacdi markii ciidanka qaranka ay maaday markaas ka dibna markii national goobta waa la soo bixisay hal mid arkay iyo dhaawac afar qofood ah aduu xajir joogto aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha dalsan maqaayada qofka shaqaaleeda aan ka mid ahaa dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay maya aniga haddii waxaan arkay inay qabteen hal qofood oo dhaawac saddex qofood oo dhaawac iyo hal qofood oo mid ah dadka taqaan oo kula shaqeynaya ma dhaawacmo hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayada lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day ee qasaaraha kale ee maqaayada iyo soo gaaray goobta walaal waxa la sheegi kara ma qasaaraha aad u badan yihiin qaraxan waxa uu ku soo beegmayaa maalmo koor kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho kaasoo uu ka dhashay qaraxaasi qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana qarxi ka dhacay Maka Al-Mukarrama sidoo kale xigay weerar ay Al-Shabaab halkaas ay ku soo qaadeen dawladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku dadaalaysaa sugidda amniga magaalada tan Muqdisho Cabdiraxmaan Waabri Somali News halka uu qaraxa